السلام عليكم صحبتي اذا قالك ادمانتي نكسو دو هذا كوكي من السعاد اذا ما انتي وحسبتي نكسو دو هذا فملك سبسكرايب سعر سبسكرايب كدين عيسيني قنبلي علي ريسي يوكي على قنبلي الكاسور تامر الفيديو عن سو قلوسي دخسيني سو كاران سو صحيح تمان تحيا سمينا قرع آتي آت وفضود آت ومعان بدن لما انتين تكفى عادي دونتين وحيا واين كسمينا نحيا وآتي آت وفضود واي مركو حيا رجينا يد لما انتين كفى عادي دونتين ريسيبيا أسحب تمان تيب حسب كسو دو هذا شانل كي كوكي من سعاد شانل لواطي علي هاي شانل كي لواطنا داول أركن مغعي سواكي سعاد ريسيبي سيالها لينكي جيسين وحيا نسو قلنا فيديو غان هدا نسو قلنا كومنت كل أحديدا لينكي غبينا عن سارايا لينكي غاس مركاتا وتتحيو كوغينا شانل كي غلوات سيدا سي أصوبة وقرتا سبسكرايب يا ساري كرتا مركا شانل كلواتنا كسو دو هذا سبسكرايب سار هدا ولي أركن سواء دو حيدين سنة سيدا نسمينا ما انت قرعة سيدا سيلا سعد رمانتينا داو شو عن أصحابتا سواء أصحابتا مركا هدا باقولي هو حيانكو شبايا الله بحبو وكنواي كدبنو حيانكو درسنايا هل بكيرو عانو عانا دا استعمالا عانا همد كلو أدواي عاني هي أدين قرفتين أكو سمي سكرتين مهمكو حيا الله بهاي عانا إنا أكو درتد سواء مركا نيقا أمد كان استعمالو عانا همد كلو أدلا قسمي واي نوعا سيان استعمالايا مركا سحابتا وعركتين هل بكير عانا أيان كدري بكير كان استعمالان قياس تسواي عندينو حيان كدر سنة عزبو نسخة دا قياسيس عزبو أيان كدري أذن كأنتي قياسين أه كدر سد عزبهم عندينو حيان كدري نسخة دا بكين صودر أيان كدري مركا سيدا سلا سعدا بكين بودر مكدرن بكين صودر أيان كدري نسخة دا عندينو حيان كدر سنة هل قاد سليد السليد عن استعمال سليد متك عادي قوى مرك هالقادة سليد عن كدري سوس حابتا انت صحيا مركا نسكو درو هادو حيا سمينا يا وحيا واسلا سيفي عن نسكو قصايا مركا نسكو قصا كدبنا وحيا واكلا عن كدري دوني سيدا كلا نسمي دون ايان يتسنا هادو حيا وادا سيفي عن نسكو قصا عندين هادو حيا نكدر سنا هال بكير بر بر كان استعمال بر كعادي قعد كواي مركا بكير كان استعمال وبكير يمتكي عانا هان استعمال مركا هالقياس يا ربع انان كدغو هالبكير عانا هالبكير بر اسكو عبر ايان اسكو دري مركا دو حيا سمينا وحيا واسلا نان اسكو دري برك سيفي عانا انو قصايا وحكو سكوس انو كوهر ملو باهن برك ليش انو نقضايا لو باهن مركا سيفي عانا نسكو قصايا مركا نسكو قصا كدبنا ان شاء الله واسكو سيلا ودونا مركا سيدا سيلا سعدا ساس حبتا واركتين بركة سداسي أنا وقصة عجين كين هاد الديار واي سداسي هالربع إنه دادات عجين ك علاسة كديجن زائد نبي بيا وقديجن لحد حد كسداسي هالربع مركا ده حيان كدر سنة هالحب برد واي بيا أنكو سوكري مركا أو بيا أنكو سوكري أو برده بالسيل نقضي مركا سنو حيان كسو هولة برتو يعني دل كسو هولة كاس يعني كهولة مركا هالحب برد واي بيا أنكو كري كديب نوان سو هولة سداسي أنا سو هولة برتو يعني دل كو هولة aad ku holeysaa meesha afka oo yariiska ah kaasad ku holeysaa kadibna sidaan ayuu ku naqanaya marka halkaas xabo barada ayaan ku darsanayaa aan soo holey and then marka aan ku dar baradahana si fiican aan ugu qasaaya marka saxabta waa kee sidaas la socda halbakiir caana ayaan ku qasnay halbakiir bur marka qiyaastaas loo baahan yahay wax kale ma loo baahan inaad ku dartid soo hada saas ayaan u qaswa aragtay saxabta sidii ayuu u daadanayaa hada wixiris marka aan baradhaha aan ku daro xiris adeeg ayuu naqdi marka okay waa sidaas ayaa la rabaa and then waxa aan ku darsanaa kabsar caleen ayaan ku daraa wax xiris marka asxaabta kabsar caleen jecleen inoo iska dhaafi kartin saas asxaabta kabsar caleen laasim ma aha tahay sid ku darso adaa haysanina iska dhaaf adaa jecleenina ku darsanay laasim ma aha marka intaas ayaan isku daray wax xiris aan isku qasaayo waxyaabo islaan isku dardaray kadibna xajiinkeen hada diyaar waayo wax kale ma u baahan inaan ku sameeyo marka waxyaabis dhan aan ku darnay jasad waxa ay dhiman inaan ku daro wax riis wax ayaan ku darsanaa basbaas gaduud kala soo jajabi ayaan ku daraya kadibna diyaar ayuu noqonaya marka aragtay asxaabta qaadada marka aan ku qaadayo sidaas ay u daadanaya sidaas ay la rabaa soo wax ayaan ku darsanaa wax riis basbaas gaduudka oo la soo jajabi kaas ayaan ku daraya basbaas cuneyni laasima iska dhaaf karta basbaas kan saacad ma u kulul marka waan jeclaa carabtiis marka aan ku daro basbaaskan cuntooyinka soo adaa haystid ku darsada haysanina laasima adaa cuneynina laasima inaa ku darsid basbaas marka da diyaar waa waxyaabas dhan aan isku daray hadda waxaan sameynaa qaybta labaad yaani tusnaa sidaan u sameynaa sidaan u dubi doono inshaallah
soo saabta aad taawada aan dabka saaray kadibna wax yar oo saliid aan ku shubay kadibna waxaan sameynaa saliidaas u xiri sidaas aan ugu buraashaa taawada dhexdeeda kadibna waan sii sugaa wax yar saliid ee taawada inuu kulaado markuu kulaado waxaan soo qaadaa cajiinkii aan soo qasay hal qaad ee bar qiyaastiisa ayaan soo qaadaya kadibna waxaan sameynaa marka hal qaad ee bar aan ku shubo sidaas aan u fiirinayaa and then insha Allah waan sii sugayaa ilaa hooska bislaado markuu hoos bislaado dhinac kale aan u gudinayaa kadibna insha Allah waan arki doontaa siduu naqanayo iyo waxyaabo aan ku cunay doonin insha Allah waan idin tusin doonaa videoga marka waxaan rajaynayaa dhamaantiin insha Allah asxaabteeda qaaliga inaan ka faa'iideen recipe-gan oo cuntada maanta aan sameeyay quraac ayaa ka dhigi kartiin casho ayaa ka dhigi kartiin anytime aad inkii rabtiin qada ayaa u sameysan kartiin markii aad inka oo wax simple raftiin inaa sameystin sidaan camal ah u sameysan kartiin cuntooyinkiina soo hadda markaa hoos oo bislaado waxaan sameynaa dhinac kale aan u gudinayaa markaa dhinac kale aan u gudiyo wax saliid ah ma marinin just sidaas ayaa loo baahan inaa ka dhigtid marka saliid ma loo baahan inaa marisid dhinac kale soo hadda waxaan sameynaa waan sii sugaa hoos ilaa ka bislaado markuu dhinac kale bislaado dhinac kale aan sii gudinaa waa aragtina asxaabta wax saliid ahna ma marinin taawadii saliid marka hore aan mariyo ayaan ku dubi labada gees marka sidaas ayaa loo baahanyahay marka xabadan diyaar waan ka saarayaa marka xabadan waan sii dubay diyaar waan ka saarayaa waa aragtin taawada kadibna xabadii labaad ayaan tusinaa sidaan u sameynayo marka saxaabta hada xabadii labaadna sidii ayaan sameynayaa wax yari saliid aad marinaysaa mar walba marka aad ku shubi rabtid marka hore waxaa sameynaysaa saliid aad marinaysaa markuu saliidda kulaadana kadib ayaad ku shubaysaa cajiinka marka cajiinka sigo taawada qabob ay saliidda qabob ay ku shubay markuu kulayl yahay markaas ayaad ku shubaysaa marka hal qaad ee bar qiyaastiisa ayaan ku shubayaa kadibna si fiican u firi hadaa rabtid saad ayaa weyn weyn uga dhigi kartaa marka qiyaastan ayaa ku qurxoon badan yahay soo taawada adiga isticmaalaysa ayaa ku xiran hadaa taawo weyn isticmaalaysid weyn aad ka dhigi kartaa hadaa taawadaada qiyaas sidaan ahna qiyaastan aad ka dhiganaysaa sida normalka ah marka waa ka saxaabta qaybtii labaadna sidaas ayaan u dubaa waan sii sugaa kor markuu qalayl noqdo kadibna dhinaca kale aan u gudinaa wax saliid ah ma kor marinayo just sidaas qalayl asigoo ayaa sidaas u gudinaysaa because already taawada saliid ayuu leeyahay marka ma loo baahan inaa saliid kale kor inaa marisid soo sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa marka xabadii labaadna waa aragteen siduu noqday kalar qurxoon badan maasha allah cunto aad sahalsan oo aad maxan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin waa insha allah waxaan rajaynayaa idinkan inaa barwe doontiin recipe-gan videogan hadaa ka heshiin insha allah sidaan maantaan u sameeyay recipe-gan marka videogan like saar si share garee si walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan asxaabta maanta ku xasibna ku soo dhawaada family subscribe saar subscribe green aysan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa gambaleelkaas riix mar walba video aan soo galay si dhaqsa inay soo gaara marka saxaabta aragteen xabadii labaadna sidii ayaan u dubay hoosna sidii ayaan ka dhigay kadibna dhinac kalena waa aragteen sidaas ayaan ka dhigay marka xabadii labaadna diyaar waa marka da kuli sidaas ayaan u dubay markaan soo dhameeyay kadib aan isku sii laabanayna videoga ma rabo inaan igu dheereeyo marka labadan xaba ayaan i tusiyay kulina sidaas ayaan u dubay insha allah markaan soo dhameeyo kadib aan isku sii laaban doonaa insha allah marka saxaabta waa kee kuli sidaas ayaan u dubay waan soo diyaariyay quraaco ama casho ama waxyaa ka dhigi kartaa qaado xilliga adiga rabtid aa samaysan kartaa cunto sahalsan waay marka cunto sahal rabtid cuntooyinkan oo kale aa samaysan kartaa caafimaad nuu leeyahay shaqo badan ma u baahan marka dhaqso ayaad ku samaysan kartaa soo waa kee sidaas ayaan u diyaariyay kusoo dhawaada dhammaantiina waxaan rajaynayaa videogana ka faa'iideen videogana hadaa ka heshiina sii sheer gareesii walaalaaga asxaabtaada arkaanay ka faa'iidaan xabadaas ayaan goonaa waa aragteen sida u jilicsaya maasha allah jilic zaa'id waaye marka asxaabta cuntada maanta aan sameystay waxayaan ku cunayaa maraq oo suugo wax waaye oo hilib shishiid iyo baradho aan ka sameeyey iyo yaanyo iyo basbaas aan ku dar waaye marka suuga aada macaan badan waa oo hilib shishiid aan ka sameystay marka kaas ayaan ku cunayaa kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga I hope adinkan inaa ka faa'iideen asxaabteeda qaaliga I hope inaa try great doontiin adinkan inaa barwaynaysiin recipe-gan marka waa kee quraacda siyaasa u diyaarsaday hadda xilliga aan qabno adiga 5 saac bar oo kale waa marka quraac leeta ayaan cuneynaa marka sidaas ayaan u diyaariyay bakerigaasna waxaa iigu jira coffee waa iyo caana aan isku dhex daray and then sidaas ayaan jeclaa inaan ku cuno inaan wax soo qaado half then dhexdiisa inaan ku shubo hilib shishiid suugada aan ka sameeyay
كدبنا وحيان كورشونا يا بسباس واي متكو ديار كدلاكو إمادو كاسين جعلين وكحنو مركواك سحبتي دقالك خرحتين سداسين ودياريك سودوا ذا دمانتين مركب فيديو كينو ما انت خرحة انت انا يكو اكي هاي until then ان شاء الله next video اسمق لدونا with new recipe دمانتين قير فضان يعني دافدون ايميل والباك جوكتان and as always دعوذيكو حسستا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.